مناسبة ay ku qalin jabinay ardada dhigata macadka Daarulbir ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Bariga Afrika Farciid ee Buuhol. Ardadan ayaa waxay ka koobnayd 104 arday. Munaasabadda ay ku qalin jabinay waxaa ka soo qayb galay hada waxbarashada, culimo, xuqaal, maamulka dawladda Puntland ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifatax Ciise Maxamed iyo bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horeelka waxaa ka hadlay maamulka macadka Daarulbir Cumar Cabdi Indhayar oo halka hambalyo iyo ka sheekaya taariikhda soo maray macadka Daarulbir. Dhanka kale ardayda wax soo baratay halka waxay soo bandhigay waxyaabaha ay bartay sidoo kale halka waxa ka dambeeyay wax garad culimo ardaydan maanta qalin bedelanaysa oo ka kooban 104 arday ilaahay noogu suura galiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin inay waxa weeye maanta xafladu u qabsoonto waxay ka kooban yihiin laba qaybood sida la sheegay qaybta quraanka iyo qaybta macadka qaybta quraanku waa laba qaybood 104 arday 37 arday macadka dhexe ciidaadiga ayay dhameysteen sidaa darteed waxay u gudbi karaan macadka sare ee Daarul Birri ee Thanawiga iyo macaahida kale ee sare ee magaalada intaba alxamdulillaah rabbil caalamiin baan leenahay waxa ku xigta inta ardayda 67 arday oo quraanka dhameystay 65 arday waxay dhameeyeen kalaamka alle waxayna sidaa darteed qaadanayaan shahaadada quraan dhameynta waxayna u gudbayaan qaybta xifdul quraanka oo uga dhex furan muassasada oo ay diyaar u yihiin macallimiinta yale sidaa darteed gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa iyaga iyo ardayinka kale ee quraanka dhameeyay intaba sidaa darteed iyagana waxaa ku jira meesha laba arday oo waxa weeye iyaga laftirkooda dhameystay xifdul quraanka la furnay 2013kii bishii shanaad ilaa maanta waxaa ka baxay quraanka 8 dufacood sida halka ku arkaysaan macadka isna waxaa ka baxay 5 dufacood soo ardayood arkaysaan wax hooy ah oo ay leeyihiin iyagu male marka laga reebo balood waxa weeye loo bixiyay ardayda baloodkaas bisha bisheedii baanu baaq dirnay in ardayda loo dhiso ardayda ilaa 150 arday oo agooma iyo danyar isugu jira oo si free lagu dhigaa ku jirta waxa weeye macallimiin ay u shaqeeyaan gaar ah baa ku jira waxaan codsan lahayn bulshooyinka intana daawan doonta iyo intana maqlaysa intaba dhismaha cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa ilaah subxaanahu wa ta'aala baan u weydiinaa fadligooda ajirkeeda in nagala qayb qaato walidkay waxaan leeyahay waxaadna barteen cilmiga maanta alle noogu suurto galiyay inaan mujtamaca la soo hor istaagno waxaa dab noo gashaan habeen iyo dharaarba waxaa tiinka u istaagay toosinta naftayada waxaa tiinku hallo waxaa tiinku ikii diida jahiimaya jahanaba hoygiisa tahay kii adeecanu jannadi casuumaadiisu tahay hooyo aabe wax kale ynu magbuurinno waxaan leenaa ilaahay maalinka qiyaama kuwa taajka loo geliya khalqiga korkooda ilaahay ayniga yaalo aamiin cilmi baa lagu tanadaye tusaaliyo waxa faham ku filan laga tilman qaato tawxiid kaabiyo xadiisu turjuma sheekhoye taxanaha axkaamtiyo darsigan la isku taaginayo haddii aan tacliin jirin Daarul Birri cilmi ma haysene u tartama yaqoontiyo cilmi baa lagu tanadaye waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalin jabinay qalin bedelatay maanta buuhoodna waxaa la yiraahdaa tacliinimo taalo laakiin waxaa maanta indhihiina ku aragtaan ubadkii yaraa iyo wixii dalka maanta inay maartay halka ka soo bandhigeen wixii ay aqoontii ay barteen maayida qalin jabinay waa qalin bedelatay hor u socda ayaan leenahay waxaan leeyahay Cumar maanta dhowro tus buu tusay waxaan maqan jiray dhowro tus military dhowro tus wuxuu aqooneed buu maanta ina tusay madaxweynaha shanta Soomaaliyeedna waxaa la yiraahdaa iyo jooga gobolka insha Allah ta'ala da si gaar ah bad waxaan bal iyo u direynaa ardayda maanta baratay quraanka kariimka sidoo maamulina oo sheegay laba qaybood bay isugu jiraan qayb way dhameysay qaybna quraankii macal xifdi bay dhameysay qaybna macadkii bay dhameysay marka waa saddex qaybood bay isugu waalidka iyo macallimiinta iyo maamulaha ardayda soo saaray way mahadsan yihiin oo mahadcelinaynaa maamulaha da'da yar ee waxaanu ardayda iyo macallimiin isku dubariday kuwaas noqon aad wada noqotaan culimo dhakhaatiir injineero
أردضاً أو إلى كن أرضي جاري سمحت كأي ملعامة دبا مدرسة دبا يجو إنتاس عدد داس لأج وحي وحكو برتان قرية كراء قرية كراء عروتا يدو وحكو برتا إن وحا الله هلاي أو إلى هاي نود بيريي إن له هلاي لول لول كاسو لغد السي لبقل وحالو بهاي هاي دادوينها كن المقارة بو هودل إيا إنتنا dagaysan doontaba horta in lambar ka laga qayb galo guriyaha dhisidooda si looga kaaftoomo kirada waxaan u hambalyeynaya marka hore ardada maanta aan qalin bedelshaa samaysay quraanka xiftigiisa quraanka baratay xifti ku dartay aan halka ka arkayney gabdha iyo wiilalba iyagana waxaan leenahay hambalyo halka ka sii wada ha ka caajisina waalidkoodna waxaan leenahay halka uga sii wada ilaa iyo inta ay ka gaarayaan cilmiga lama dhameeyo ugu dambeyntii waxaa xalfada soo xidhay gudoomiyaha gobolka cadfutaa ciise maxamed iyo garaadka guud garaad cabdirsaaq garaad soofa garaad duraan oo halka ducay hambalyo u diray ardayda ka qaran jeemisay maxadka daaruburri koobaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydan dhamaysatay wax la barto cilmigii ugu naxfiga badnaa waxaan leeyahay kalsoonida ka muuqata ardayda dhalinyarada ah rag iyo dumarba hambalyo mar labaad waalidiinta soo barbaariyey ee sida quruxda badan soo barbaariyey ee ka shaqeeyey ee macalimiinta ku taageerayadana waa hambalyeynaya macalin cumar iyo tiimkiisa ana waxaan leeyahay aada iyo aada badmaashantihiin weli ma arag dhallinyaro intaa leeg da'daa leeg oo markay halkan soo istaagaan kalsoonida intaa leeg kusoo istaagaya si wacan u jeedinaya qulbadahooda iyo wixii la baray aad balmar labaad igala uma mahadnaqayaa ardayda qalin jabinaysa oo runtii wejigooda ay ka muuqato farxad iyo wanaag soona qabtay shaqo wanaagsan waxaan leeyahay ardayay soo dhowaada waa idinku faraxsannahay inaad waxbarateen waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalka idinka muuqda iyo wanaagga idinka muuqda halkaa ka sii wada waa idiin ducaynaynaa ilaahay ha idin xafdiyo allah ha idin barakeeyo yoolka wanaagsan aad doonaysaana ilaahay ha idin gaadhsiiyo waxaa mahad alla qaba waalidiintii soo barbaariyey ee maaragtay ku soo tabcay soo tarbiyeeyey waxaa kaloo aad u mahadsan macallimiintii wax soo baray ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey ardada shahaadooyinkoodii xaje maxamuud salaad telefishka caalamiga c b a magaalada buu hoodle